موسيا مقام سر للاسواق اسمي سلام اركان لو سبوتين ايي ارتيدي كبخداي دوسيغا ان سوينه سكندري بوردن سكول اي دغمد بليديغا قبل كاتوغدر اي سنه دوسيات كلبدا 2022 الى 2023 اسلام اركان كالما هوره كغشاي امتحان كشهاديغا اي دلكا جمهوريه سوماليلاند ايا لو قبطي هوتيل كايشا برعو اي مغالده برعو وحانا مناسبتن كسو قيب غلاي قدوميها قبل كاتوغدر اسدوها وزاره وحبرشده gobolka Togdheer mas'uuliyiinta ururka ka ah iyo sidoo kale kuwa xisbiga wadani qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka degmada Burco maamulka iyo mas'uuliyiinta jaamacadaha ku yaal magaalada Burco iyo sidoo kale mas'uul ka socday jaamacadda Camuud ee magaalada Burama maamulka degmada Bildhig iyo dhuqashay Cuqaal Waayeel wax karada waxaana ugu horeynba halkaas ka hadlay maamulaha iyo maamulka ku xigeenka dugsiga ina sanweyne ee degmada Bildhig ee ardaydani ka soo baxday sharaf weyn bay noo tahay anigoo ku hadlaya magaca dugsiga ee Sanweyne Secondary School inaad nagala soo qayb gashaan xafladan bilan ee bukhran ee aynu ku sagootinayno dufcadii sagaalaad ee ka baxday dugsiga ardaydaas oo ka koobnaa 22 arday oo dhammaantood ku baxay darajada ee ardaydaasi runtii waxay soo hooyeen guul weyn oo ku faani karo gobolka Togdheer iyo degmada Bildhig labaduba marka soo iskuulka ka qayb qaatay aad baan u mahadcelinaynaa waxaan si gaar ah u mahadcelinaynaa ururka la yidhaahdo magaciisa BDT Bildhig Development Trust jaamacadda Alba University baan si gaar ah idinugu mahadcelinaynaa runtii waxaan jecelahay inaan sanadka aad waxaan u xiisaynaynaa inaanu helo greenhouse aanu beer ka samayno maadaama aanu biyihii haysano inaanu helo taas waa qodob aanu aad u interest garaynayno iyo labsaynista waa laba shay aad fudud marka sharafta aad iyo aad baan u mahadcelinaynaa dhammaantoodba gudoomiyaasha degmooyinka Bildhig iyo dhuqashay waayeel wax karad halkaasi ka hadlay ayaa u mahadceliyey cid kasta oo kasoo qayb gashay munaasabadda ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanka shahaadiga ah ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland lagu sabootinayo isla markaana kasoo baxay dugsiga ina sanweyne ee degmada Bildhig ardayda kasoo baxday iskuulka